بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إلى نبات سوكان كاني مدة دور عشاء وحنا كنا مغرين نيروبي وأنا تاجناي سفر شقة وحولها أنو تاجنا وحلقوا برنا أبارها وأي حكومة يجود أبارو هراء وقيريان قيرانو ديران سيحوشين ثيدا يكذبتها جوحي لو أي قرضان قارن بحساب عارم وحي هيان اللي سويت الدشيو iyo qoladan ay naga calaawsa doorashooyinka oo ka cawday dowladii doorashooyinka waxa ay cabasho ka keenay inkastoo ay guddiga doorashooyinka qaranka oo hawsha xil saaran iyo xukuumaddu hore uga hadleen haddana xisbi ahaan xisbiga tartamaya oo kamid ah waxaan ugu tagnay deeq bixiyaasha inaan arrinta ku xoojino inaan Kenya jabin taageeradii ay sii jireen doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka qaranka waxaan la kulannay safirro badan dhowra ka Mareykanka iyo ka EU-da u jooga Nairobi Jarmalka Deenishka Switzerland UN-ka qolada meesha u joogta Mareykanka iyo dhowr hay'ado kale yar oo badan UN-ka kolka dhammaantood waxaan ajendaha ugu culus ee ka hadlaynaa wuxuu ahaa ka abaaraha iyo ka doorashooyinka labadaba jawaab fiican bay ka soo bixiyeen waxaan filayaa wixii ay dhaqaalaha degdega ay imanka sameeyeen ay qolada Yurub iyo USAID-ka Mareykanka iyo African Bank-ba qolo waliba lacag bay ku yaboohday dhaqso ah oo way gudaheed in lagu soo dhaqaajiyo waxaan filayaa weegan waxay ku jiraan qaybintii ay dalalka geeska Afrika u qaybinayeen inay horaanteedu weegan soo baxdo waan soo dirahaydoodii kii doorashooyinka هذا دليله هذا علامته doorashooyinku way raagan la yiraahdo laakiin qolooyinkii taageeri jiray waxa ku ballan qaadeen inay doorashada madaxweynaha kaalintoodii ka qaadanayaan oo aanay dhaqaale ku taageeri jireen ka harin wixii inta ka baxsana waxay ahayd in laga wada hadlo siyaasadda iyo amniga geeskan aynu degannahay gobolkan aynu degannahay gaar ahaan geeska Afrika iyo dhulka ay Soomaalidu dugto oo iska xasaas badan leh ama hawl badan ka socdaan nabadgelyada xudhimaya inaha saan ku soo koobaya intii aan soo aragnay kulay diiro wanaagsan oo xagga abaaraha iyo tii doorashooyinka waan ka limid iyo balan cad aad iyo aad loo mahadsan way in gudoomiye su'aasha koowaad magacaygu waa Peter Kostar waxaan ka socdaa telefishinka Star odayaal intii aad safarka ku maqnayd Hargeysa ku hadlay oo ka soo jeeda bariga magaalada Burco waxay sheegeen in adiga ahaan ay ku soo jeedeen eedan la xiriir dhinaca abaaraha oo ay sheegeen kamu qayb qaadan ay leeyihiin sidoo kale waxay sheegeen inay xilliga doorashada markay gaadho ay ka tashanayaan inay ku taageeraan iyo inay ku taageerin bal arintaas sidoo aragta waxaan arkaa qofku waa xor inuu hayso muujiyo hadduu cawdo xaq buu leeyahay hadduu ka tashanayo xaq buu leeyahay dadku waa badanyahay marka ninkii ka hadlay TV-ga isagoo ragaa sheegay rag soo lagu ixtiraamay wax dhibaatana ma leh gudoomiye magacaygu Cabdiraxmaan Fantastic waxaan ka socdaa telefishinka Saab inta badan warbaahinta waxay qoraysaa maalmihii ugu dambeeyay in khilaaf idinka dhex jira wasiirka madaxtooyada oo la leeyahay hogaankii xisbiga ayaa la isku haystaa oo Muuse Bixi wuxuu doonayaa in isku shaadeen la sameyn doono oo xubno kale wasiiraha oo lagu soo ciyaarsiinay Maxamed Xaashi la magacaabayo arrintaas waxaan ka leeyahay warkaas aad ma ka maqlaya oo sheega ma dhaafto ana wax khilaaf ma jiro meel baan u wadaagna xisbi xukuumadba wasiir iyo hoggaan oo mideysanahay campaign baan ku jiraa qorshahay wuu cad yahay nin arrin ka baqaya campaign-kayga iyana soo shakhsi boorka faafiya waxaa mudane gudoomiye magacaygu waa Faisal Fifa Soomaali Cable marka socdaa dooni baa jirta Soomaaliland dhalinyarada Soomaaliland oo taariintay laba bartilmaameed gantaal isla markaana dhintay xisbiga digiina wadani waxa xukuumaddiina xisbiga kulmiye ku dhaliilay saldhiggii military soo saxaadeen iyo sidoo kale hoggaan la'aantiina ay qayb ka tahay arrintaas maxaa iska difaacaysaa horta wax la iska difaacay baad sheegin waxaad ugu tiri dooni baa la duqeeyo wax duqeeyo ciidamo shay dad badda maraya baa ahaayeen marka hore dadka waa ka tacsiinayna ehelkoodii ilaahay sameeyay hanaga wadsay qaran ahaan iyagana Allah u naxariisto waa masiibo ku dhacday dad Soomaaliyeed ama Muslimiin oo badda maraya waxaana keenay colaadaha ka jira geeygana ku noolahay taas waa ta doonida ta dambe
saldhigaanu saxaray saldhiga qalinka lagu saxay ma diyaarada la socday dadka duqeeya bal caqli hadii sheegaysaa hoggaan la'aantiin dalkayga hogaamiya saldhig baad saxaysaa waad ka qaylinaysaa waad intaa waad cabanaysaa haddana hoggaan la'aan baad sheegaysaa macdad ka cabanaysa hoggaanna waa jira oo dalka waa xukuma oo wixii dano ku xukumaya wixii qaldan dhageysan maayo waa dhaafaya marka hoggaan la'aanta eraygaas waxay la tahay waa midaan meesha qabanin haddii la saxay saldhiga waa la gorgortamay dowladda waxay weydiisatay wixii qaranku ku heshiiyey baa la saxaya baarlamaanka la mariyay in badan baa laga dooday waa la hortaalay qofkii dudaya yeelkiisa